ciidan ka sirdoonka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo howlgal ay ka sameeyeen xaafada Iskurarantay magaalada Hargeysa kusoo qaqabtay 18 nin oo ka tirsan hubanta Lascaanood iyo kooxo Itoobiyaana ciidamada garow isku horfadhiyay saciidna u hanjabay mucaaradkiisa qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibayaal hadii ay taa markii ugu horeysay jeneraalku kusoo gaaro subscribe saar daawadan ugu soo biir halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qaranka jabka hoonta kala duwan furmaan dagaalka lagu gaarsiiyay guulihii dhaqdhaqaaqyadii u dambeeyay ciidamada qaranku ay sameeyaan xogta dagaal ee magaalada Lascaanood iyo wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida daawadee hagaag sirdoonka Soomaaliland oo maalmihii u dambeeyay dhaqdhaqaaqyo xoogan waday ayaa markan kordhiyay dhaqdhaqaaqooda iyadoo markan ay sii kordhayso sida sirdoonka Soomaaliland ay ula dagaalamayaan argagixisada iyo kuwa kusoo duulay dowladnimada jamhuuriyadda Soomaaliland ciidamada qaranka Soomaaliland gaar ahaan kuwa sirdoonka ayaa qaaday howlgallo xoogan oo ay kula dagaalamayaan maalmihii u dambeeyayna waa ay kordhiyeen howlgalladooda kooxaha argagixisada kala duwan ciidamada qaranka ayaa waxay howlgallada ay qaadeen ay ku beegsadeen goobo ay ku sugan yihiin kooxaha argagixisada ah sirdoonka Soomaaliland oo la socday dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee xubnaha huwanta iyo sirdoonka huwanta ee soo dirsatayba waxay beegsadeen goobo badan oo lagu tuhmayo in huwanta ay ku sugan tahay sirdoonku waxay si gaar ah u beegsadeen goobo si gaar ah loogu tuumayay in huwanta qowleysatada ay maalmihii u dambeeyay dhaqdhaqaaqyo ka waday goobahaas waxaa ka mid ah aagga xaafadda Hargeysa sirdoonka huwanta ayaa la sheegay in xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa lagu arkay xubno huwan ah kuwaas oo sirdoon u ah xubnahaas kadib sirdoonka Soomaaliland ayaa shaqo galay waxaana haddana sugidda sirdoonka Soomaaliland ay bilaawday sidii xubnahaas ay ugu soo saari lahayd iyadoo si gaar ah loogu beegsanayo xubnahan wax magaratada goobaha lagu beegsaday waxaa ka mid ah Hargeysa gudaheed gaar ahaan xaafadda Iskurarantay ee magaalada Hargeysa halkaas oo ka mid ah goobaha huwanta ay ku badan tahay ciidamada sirdoonka Soomaaliland oo baaris xoogan u galay xaafaddaas ayaa beegsaday 18 xubnood oo la sheegay inay ahaayeen xubno sirdoon ah xubnahaas la beegsada ayaa xubno dhaqdhaqaaqyo ka sameynaya aaggaas iyo goobo ka fogba waxaana goobaha ay beegsadeen ku jira ciidamada guryo la sheegay in sirdoonkooda ay ku dhuumanayeen guryaha la beegsaday ciidamada qaranka ayaa waxay kusoo qaqabteen xubnahaasi telefoonadooda oo baaritaano lagula bilaabay gudaha magaalada Hargeysa ciidamada qaranka halkaas kuma aanay ekeen oo waxay sii kordhiyeen howlgallada iyadoo howlgallada lagu beegsaday kooxahaas argagixisada ay iska kaashadeen sirdoonka Soomaaliland iyo dadka shacabka ah argagixisadaas ayaa durba ka cararay magaalada qaarkood waxaana la sheegay in sirdoonka Soomaaliland hadda ay ku daba jiraan xubno xubnahaas la shaqeynayay ciidamada qaranku waxay daba joogaan xubnahaas xubno daba taagnaa oo la sheegay inay weli ku dhuumaaleysanayaan magaalada iyo darafyada kala duwan ee magaalada ayaa xogta lagu yiri ciidanka qaranka Soomaaliland ma joojin doonaan beegsiga argagixisadaas kala duwan waxaana ugu tegi doonaan goobaha lagu tuhmayo inay ku sugan yihiin ayaa sidoo kale la yiri sirdoonka Soomaaliland xubnaha uu qabtay waxaa ku jira sidoo kale kooxo Itoobiyaan ah Itoobiyaanka ayaa deegaan ahaan kasoo jeeda Soomaalida galbeed waxaana la sheegay in sababaha huwanta ay ula shaqeynayeen inay tahay habbeeleed daarood ah taasoo keentay inay qaab sirdoon ayagoo u shaqeynaya kusoo galaan magaalada Hargeysa kadibna ay bilaabaan shaqada ay u qabanayaan xubnaha argagixisada huwanta ciidamada qaranka ayaa xogtooda haya waxaana ay beegsadeen iyana xubno kale oo la tuhmay kuwaas oo hadda ku xirxiran xabsiyada sirdoonka ee magaalada Hargeysa baaritaano xoogan ayaa guud ahaan xubnahaas ku socda waxaana la kordhiyay dhaqdhaqaaqyada huwanta iyadoo huwantana dhaqdhaqaaqyada sirdoonkooda lagu curyaaminayo uu kordhay maalmihii u dambeeyay sirdoonka Soomaaliland ayaa xoojiyay dhaqdhaqaaqyadooda sida muuqatana waa dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa ee lagu beegsado xubnaha kala duwan ee argagixisada ah ee magaalada Hargeysa ku dhuumaaleysanaya huwanta Lascaanood waxay u muuqdaan kuwa waqtigooda gabaabsi uu sii yahay ma helayaan gurmad xoogan marka aad eegto sida u fashilmayo dhaqdhaqaaqyadooda iyo in howlgallada ciidanka lagu beegsanayo ay keentay inay kala jabaan ciidamada qaranku waxay hadda doonayaan in sidoo kale weerar cirib dhul ay ku qaadaan argagixisadaas weeraradaas markii lagu qaado kadibna waxaa fududaan karta in guud ahaanba dhaqdhaqaaqyadii horey u sameynayeen argagixisada iyo kuwa taageeraya uu fashilmo haddaba ciidamada qaranka xubnahaas ay qabteen hadda baaris ayaa lagu bilaabay sirdoonka Soomaaliland maalmihii u dambeeyay waxay heleen tababare casri ah saraakiil casri oo Mareykan lagu soo tababaray ayaa la keenay sidaas oo kale eeyaha sirdoonka ayaa la keenay kuwaas oo aadana sugidii sirdoonka Soomaaliland la shaqeynaya ciidamada qaranku waxay haystaan hadda garab xoogan oo dhanka sirdoonka ah taasoo keentay in la beegsado kooxaha huwanta iyo goob walba oo kooxahaas ay ku sugan yihiin daba wararka Soomaaliland Lascaanood iyadoo ay taasi ay marayso
ciidamo ayaa isku hor fadhiyay magaalada Garowe sida muuqatana waxa muuqanaysa in magaaladaas uu ka bilaabay dagaal la mid ah tii ay kolkii hore ka bilaabeen xubnaha argagixisada Lascaanood. Ciidankan isku hor fadhiyay waa taliska Puntland ee ciidamada Danab iyo iskuba kale oo la sheegay inay ka amar qaataan dani. Taliska ciidamada sida gaarka ugu tababaran ee Danab oo saxafadeed soo saaray ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee maamulkaas gaar ahaan muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka. Taliska ayaa ugu horeyn soo dhaweeyay go'aannada ay soo saareen ismada dhaqanka oo ku taliyay in doorashada ay ku dhacdo waqtigeeda lana soo xulo 66 xildhibaan ayagoo sheegay in aan la gaarin doorasho khafiicad ah lagana rabo maamulka cusub arrintaas. Taliska ciidanka kumandooska Danab Puntland wuxuu soo dhaweynayaa go'aannada ka soo baxay shirka ismada dhaqanka ugu socday caasimadda Garoowe kuwaas oo ay ku arkeen inay yihiin xalka kale ee loogu baaqsan karo amni darro iyo fowdo ka dhacda dalka, ayay yiraahdeen xubnaha ka tirsan ciidamada Danab ee Saciid Dani arrintiisa ka soo horjeeda. Sidoo kale wuxuu taliska intaas ku daray inuu aqbalay go'aannada ay qaateen ismada aynu u arkaan xalka kale ee lagu gudbi karo xiisadda ka taagan Puntland. Waxaan bulshada reer Puntland iyo daneeyayaasha siyaasadda gobolka u cadeynaynaa inaan aqbalnay go'aannada ismada ayna yihiin guddoonno isimo, ayaa la sii raaciyay. Waxaa kaloo qoraalka lagu yiri isimadu waxaa marjaca dibdhexaad ku ah dhismaha nabadda, deganaanta iyo ummadda reer Puntland. Ciidamada kumandooska Danab ee Puntland ayaa sidoo kale fariin u diray shacabka, waxaana ay ugu baaqeen inay taageeraan bayaanka kasoo baxay isimadooda. Ugu dambeyn wuxuu taliska ka digay in Puntland la geliyo firaaq dastuuri ah, taas oo uu sheegay inay ka dhalan karto amni darro, fowdo iyo qalalaaso siyaasadeed. Waxaan ugu digaynaa inay ka tanaasulaan cid kasta oo ku howlan sidii dalka loo gelin lahaa firaaq dastuuri ah, taas oo keeni karta qalalaaso siyaasadeed, dhaqaale iyo mid amni, ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeed ku soo saaray taliska ciidanka Danab. Hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo madaxweyne Dani uu ku gacanseeray go'aannadii xalay ka soo baxay ismada. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa go'aankii ay gaareen ismada dhaqanka maamulkaas ku shirsanaa caasimadda Garoowe meel cad ku tuuray. Go'aanka ismada oo ka koobnaa 11 qodob ayaa lagu sheegay in dowladda loogu baahan yahay inay doorasho ku qabato waqtigeeda waa 8 January, isla markaana xildhibaanada baarlamaanku ku yimaadaan sidii hore ee odayaasha dhaqanka soo xuli jireen 66 xildhibaan. War-saxaafadeedku soo saaray Saciid Dani ayuu ku yiri geedi socodka doorashooyinka dimuqraadiga ee Puntland waa mustaqbalka horumarka dowladnimada, amni iyo mid bulsho. Dadka reer Puntland ay ku taamayaan muddo rubac qarni ah. Shacabkii dowladda Puntland waxay ka mara dhaliyeen rajadooda dimuqraadiyadda Puntland iyadoo doorasho hal iyo qof cod aana lasugu soo doortay golayaasha deegaanka oo 33 degmo, ayuu yiri. Dadka reer Puntland ayaa sidoo kale u hamuun qaba una diyaar garoobaya in codkooda ay ku doortaan golaha wakiilada, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka xilliga guddiga doorashada ay u asteeyeen qabsoomidda doorashada. Waxaan dalku u yeeshay xisbiga siyaasadeed oo bulshada ku matala go'aannada masiiriga ah ee ka arriminta siyaasadda doorashooyinka. Waxaa kaloo Puntland ay leedahay hay'ado dowli ah sida guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka oo u xilsaaran qabsoomidda doorashada, maxkamadda dastuuriga iyo golayaasha dowladda. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka waxay diyaarisay dhammaan aasaasiyaadkii doorashooyinka iyadoo wada tashi kala sameysay xisbiyada iyo golaha xukuumadda oo ansixiyay wax ka beddelka xeerarka muhiimka ee qabsoomidda doorashada, kuwaasoo dhaqso loogu gudbin doono golaha wakiilada, ayuu sii raaciyay Dani. Maamulka Puntland iyadoo ixtiraamayso kala ra'yi duwanaantii doodaha ku saleysan hannaanka dimuqraadiga waxaa ka go'an inay dhageysato talooyinka u hiilinaya horumarka iyo kamaradhalinta hannaanka dimuqraadiga iyo doorashooyinka loo madlan yahay ee hal qof iyo hal cod. Waxaan ugu dambeyntii ugu baaqaynaa dadka reer Puntland inay ilaashadaan midnimadooda, dowladnimadooda, una midoobaan qabsoomidda doorashooyinka si Puntland horseed ugu noqoto Soomaaliya nabad ah, dimuqraadi ah, kuna dhisan hannaanka federaalka, ayuu yiri Saciid Dani war-saxaafadeedku soo saaray daawada muuqaalka. Wanaagsan. Tá sendo o